magacay waa maxamed aamin yuusuf cali kan afgarashada oo ay alshabaab ku baheen abdirahmaan abdirahmaan ha abdirahmaan su'aasha labaad oo ku diinay waxay tahay alshabaab hadii ugu biirtay alshabaab waxaan ugu biiray gobolka hiiraan si fiican gaar ahaan degmada beledweyne meeqa sano ka tirsantaa sanad iyo toddoba bilood xagee tababar ku qaadatay tababar waxaan ku qaadatay jubbooyinka meeqa bilood saddex bilood bishii meeqa mishaar ahaan kuu sii jireen $30 $30 si fiican ka waran dhibka ay alshabaab dalka dadka ku hayaan alshabaab dadka dhibka ay ku hayaan waxaa ka mid ah dadka shacabka soomaaliyeed inay beeri ay ka gubaan baraagihii inay cusbo iyo digir oga shubaan teeda kale xoolahooda inay dhacaan ay banaystaan ay dhahaan waa dad oo gaala ama gaalo ku xiran ay dhahaan laakiin ani fikrad ahaan markaan fiiriyey waxaan gartay inay dadkaas ahayn dad gaalo ah ay yihiin dad soomaali ay dukanayaan ay soomaayaan ay iska dhiibayaan marka dadka bini aadankana waa ay khaldamaan marka ani waxaa ila muuqatay dadkaas inay yihiin dad muslimiin ah ilaahay kuma darnaade annagana waa in laysoo khalday fikrad ahaan nimankaas hadda mabaadidooda ma aaminsani laakiin waxaa jirta in xoogoo qofku marka alshabaab uu soo raaco in fikrad ahaan maskaxiyan lagu shubo in laga dhaadhacsiiyo in dowladda ay tahay gaalo ama dadka xoolo shaqo inay yihiin gaalo marka an laakiin taasi kuma aanan fikrin in badanaan waxaan ku fikray in nimankan aan isaga tago balse waa ii suurtageli waysay laakiin hadirtaa ilaahay isagu waafaji waxaan ku weydiinayaa ka waran xaaladda adigu maanta ku sugan yahay iyo xaaladooda dhibaatay intay xaaladooda say tahay xaaladooda makala fiiri hor nimanka sida hore maarta waa tabardaran yihiin hadday tahay dhanka quwadda hadday tahay dhanka dagaalada hadday tahay waa tabardaran yihiin nimankan sida horta waa argagixiso waana dhagar badan yihiin waxaa laga yaabaa ayagoo sidaas u dhagar ayagoo sidaas u yar waxaa laga yaabaa inay ay ilaahay kuma darnaada ay wax dhagraan marka sida hadda muuqato cadowgu waa israacay waa wax yar marka dowladdana waxaa ka codsan lahaa inay kusii raad jirto ka waran sida lagu soo dhaweeyey maasha allah si nabadgelyo aligu soo dhaweeyey xal ilaa saaki waxaan dadaad ama waxaan jabaad ah maanan dareemin ciidamada ammaanka ilaamaha amniga waa ay soo dhaweeyeen maasha allah alxamdulilah waxaa ligu soo dhaweeyey degmada xarar dheere rag yaa kasoo tagtay baag noo aad u jeedinaysaa malaha raggaan kasoo tagay gaar ahaan dhalinyarta aan aqaano ama kuwa aan aqaanin waxaan ugu baaqay inay dowladoodii iyo dadnimadoodii iyo ehelkoodii usoo laabtaan ay kasoo laabtaan fikirka khaldan ee lagu shubay saasaan ugu baaqay shacabka soomaaliyeed maxaa weydiisanaysaa shacabka soomaaliyeed iyo dowladda waxaan ka codsan lahaa xorriyaddii al-shabaab ay iga qaaday inay dowladda soomaaliyeed ay ii soo celiso